bismillaahir rahmaanir rahiim wa markala iyo macalin saleeban xasan deeriye casharadeena english online ka aha ee idinkaga imanay kulliyadda dal professional college ee ku taala magaalada hargeysa grammar is the art of putting the right words in the right places grammar nahwu is the art wa qaabka of putting loo dhigo the right words erayada saxda ah in the right places meelaha saxda ah Without grammar, you cannot learn English. Without grammar, you cannot learn English. Grammar la'an Ingiriisi ma baran kartid. Okay. And marka grammar huwa muhim. Yuu yahay muhim qofka luqadan u baranaya luqad labaad ahaan yaanu muhim u ahayn qofkii luqada u dhashay. Sidaas darteed adigu waa ku muhim maadaama luqada English ku tahay luqad labaad. Sidaas darteed maanta waxaanu galeynaa page 2 buugeena grammarka Page 2, page is labaad. Waxaan ka hadli doonaa present continuous tense. Present continuous tense. Ama waxa kale loo yaqaan present progressive tense. Present progressive tense. Waa dhacdo. Dhacdadaas oo ka hadasha wax hadda dhacaya. Wax hadda dhacaya. Tusaale aniga hadda video ayaan duubayaa idinka hadda waad dhageysanaysaan. Hooyo hadda cunto ayay karinaysaa aabo isagu hadda television buu daawanayaa okay dhacdo walba oo hadda soconaysa markii aad rabto ingiriisi ahaan inaad ku sheegto ayaa loo isticmaalaa tenniskan loo yaqaan present continuous tense oo macnaheedu yahay waqtiga muujinaya waqti haadirka tennis waa waqti continuous waa socosho present ina waa waqti haadirka marka waa waqtiga muujinaya waxa hadda soconaya waqtiga muujinaya waxa hadda soconaya marka laba magac u leeyahay present continuous tense na waa la dhigi karaa waxa kale oo la dhigi karaa present progressive tense labadaba waa la dhigi karaa marka maanta waxaanu ka bilaabaynaa inaynu ku hadalno waxa hadda dhacaya waxa hadda dhacaya okay what is present continuous tense waa maxay present continuous tense present continuous tense is used waxa loo isticmaalaa for an action fi'il baa loo isticmaalaa which is fi'il kaaso taking place dhacaya at the time of speaking waqtigan la hadlayo present continuous tense is used waxa loo isticmaalaa for an action fi'il which is fi'il kaaso taking place dhacaya at the time of speaking xilligan la hadlayo marka tenniskan wuxuu ka hadlaa inta badan wax hadda soconaya example to sare I am going anigu waxaan ku socdaa to school schoolka now hadda I am going anigu waxaan ku socdaa to school now schoolka ayaan hadda ku socdaa halkaas marka waxaan ka fahanay present continuous tense is used in law isticmaalo for an action fi'il baa loo isticmaalaa which is fi'il kaaso taking place dhacaya at the time of speaking xilliga la hadlayo example kiisuna wuxuu ahaa I am going to school anigu school baan u socdaa now hadda okay si tenniskan loo dhiso marka si loo dhiso waxaan isticmaalaynaa formula qaacidadan formula oo ah qaacidadan waxaan isu keeni doonaa intan qodob waa maxay subject subject waa inaad marka hore keentaa subjectigu muxuu ahaa is the doer of the action asharada hore aan ku soo qaadana waa cidda falka sameynaysa waxaad ku dari doontaa am is are midku yahay hadduu am qaata amaa ku dare hadduu is qaata isaa ku dare hadduu a qaatana aaraad ku daraysaa plus waxaad ku daraysaa main verb ficilkiio sidiisii main verb waa ficilka asal ahaan sida uu ku dhashay main verbkaasna plus waxaad ku sii daraysaa ing matalan go markaan ing ku daro maxay noqonaysaa going speak markaan ing ku daro maxay noqonaysaa speaking learn markaan ing ku daro maxay noqonaysaa learning marka ficil walba oo present continuous tense ka ah ficilki markaad keento waxaad ku lamaaneynaysaa ing kadib ayaa waxaan ku darayaa object oo ah is the receiver of the action wixii falka uu ku dhacay intan marka marka la isku geegeeyo qaacidadan markaan isu geegeeyo waxaa ka soo bixi doona jumlad muujinaysa waxa hadda soconaya maxaan idhi subject falsameeya am is are midkuu qaata in lagu daro main verb ficilkiio sidiisa in lagu daro ing ficilka ing lagu lamaaneeyo plus object dabadeedna objectiga la sheego marka haddaad intan maskaxdaada ku sawirto
أذهبت استرادة هذا القاعدة الرعضة وحكوس وبحية وحدة دعية تسالة وحربا إن الإرهاض أنيجو وحن عنايا عنت أنيجو وحن عنايا عنت أوكي أنيجو وسبجكت جي محام نقنايا آي أوكي أم يس يار كو قادنايا وحو قادنايا أم أم حاسو بحي آي أم ويا وحكو حجة مين ذب فعلك أو أه عنست عنست وحن نقنايا سا إيت عنست محين نقطي إيت إيدا فعل كي ومين ذاب كم حان كل ما رينا يا ing محان نقطتين eating محان نقطتين eating okay object تجي على ربع أو أهوي حلا عنا يي يضنا محان نقطة يسا food هل كاس محان كسب حان مركز جملة ده سفيرسو I am أنيجو eating وحان عنا يا food أنت عنا يا now حدا عنا يا okay مرك فعل كاسو حو موجينه وحدا صعنه إن هدا أن انتدي عنه يوموجينه أوكي وحاكو حيقة تسالها كلا تسالها كلا وحويان أديقو وحاد أخرية يسا بوك أديقو وحاد أخرية يسا بوك أوكي سبجكتكو ويو سبجكتكو ويو هيا أم إس آر كين كدريا وحو قادنا يا آر أوكي أن أخرنتي أيان ربا أو مين فيبكي مين فيبكي وحين نقول إيسا ريد وحين نقول إيسا ريد وحين نقول إيسا ريد ريد أيه نقول إيسا ريد ويا ريد أيه نقول إيسا أوكي وحال يجري كدر آي إن جي ديان كدر محين نقطي ريدين وحين نقطي ريدين هيا وحي لأخرين أي أو بوكي أهنا وان كدر يوحان إلي أبوك هل كسوع كسب بحج جملة فإذا لا you are أديكو reading وحد أخري يسا a book book بعد أخري يسا فعل كسد الله سمعيني ويا تسألها كلا متى لو حرب إسقو وحو قرية عشر هي subject تيجي نوا إسقام حن نقطة هي هي أم إس أركو قاتة إس هي قريستي أيا صهرتي و right أصلها قريستي وام حي و right okay erega right wuxuu ku dhamaaday e si ing loogu daro e da waa laga masaxaya maxay noqotay he is isagu writing wuxuu qorayaa asharkii la qorayayna waa objectigi maxay noqotay a lesson halkaas waxa ka soo baxay jumlad faa'iido leh he is isagu writing wuxuu qorayaa a lesson ashar haddu qorayaa waaya iyadu cuntay karinaysa iyadu cuntay karinaysa iyadu waa shi haye am is arkay qaadatay is karinti ayaa la raba waa ficilka cook cook waa karinti ing ayaan kula maaneeyay cooking ayaan ka dhigay haye cuntadii la karinayayna waa food halkaas waxa ka soo baxay hadana she is iyadu cooking inay karinayso food cunto hadda inay cunto karinaysa ayaa iyaduna aan sheegnay way waxaan raba bisadu ama xayawaanku wuxuu qabanayaa jiir bisadu waxay qabanaysaa jiir okay it aan u qaato it haye am is ar ku qaadanaya is maxay noqotay it is qabashadi ayaa hartay qabashadu waa catch qabashadu waa maxay waa catch ficilki waxaan ku lamaaneynayaa ing oo maxay noqotay catching it is catching waxay qabanaysaa haye jiirki oo la qabanayna waa object maxay noqotay a rat it is catching bisadu waxay qabanaysaa a rat jiir bay qabanaysaa waaya iyagu waxay inagu waxaynu ciyaareynaa kubada cagta inagu waxaynu ciyaareynaa kubada cagta inagu waa subjectigi waxay noqotay we am is are kan ku daray are ayaan ku daray haye ciyaarti waa play بلايدي وحان كل ما نهي آي ان جي او محاي نقطي بلايين وحي لعياري او اوبجكتي او كبدي عكتان او محاي نقنيسا فوتبول محاي صوب بحي هالكا وي آ انهو بلايين وحي نعيارينا فوتبول كبدي عكتا هدا اي نعيارينا اوكي ايهو وحي سمينا يان براكتيس ايهو ان كانو و دي ايهو ان كانو و دي ام اسعار كو قادنا يا آر هاي سمينتي و ميك سمينتي و ميك ميك محي كو لماتي إيه كو لماتي
إذا والله سارة يا ING الله قدر يا محينا قطعي they are making يجو حي سمينا يان practice practice أي سمينا يان they are making practice okay تسارة يا شاسوتن وحينا تسينا يان وحدة نعيا سيدا I am أنيجو eating وحان عنا يا food عنتو you are أديجو reading وحد أخري يسا a book book he is إساجو writing wuxuu qorayaa a lesson 10 she is iyadu cooking waxay karinaysa food cunto it is xayawaanka ama bisadu catching waxay qabanaysa a rat jeer we are inagu playing waxaynu ciyaareyna football kubada cagta they are iyaguna making waxay sameynayaan practice wada hadal ayay sameynayaan sidaas darteed tennis kan si aad u dhisto waa inaad xifdisada formuladan oo ah subject inaad falsameeyo kento am is are mid ku qaadanayo inaad ku darto main verb ficilkiisa sidiisa inaad ku darto ficilka plus waxaad ku dareysa ing dabadeedna waxaad keenaysa objectigi am asharkan asharka lamid ah inta aynu ku kulmayno waa macni saleeban xasan diiriyo oo idin leh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh